dowlada maraykanka oo ay weeliyaan dhowr dowladood oo kuwa reer galbeedka ah islamarkaana faransiisku uu ku jiro ayaa ismaaciil cumar geelle hogaamiyaha dalka jabuuti waxay u direen digniintii ugu dambeysay oo la xihiira kulagulahanshiyihiisa dagaalada ka socda duleedka magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sol dowladahan waxay sheegeen in aan loo dulqaadan doonin in ninka lagu magacaabo ismaaciil cumar geelle uu muuse biixi cabdi ku garb istaago dagaalka kasocda duleedka magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool oo ciidamada maamulka s n m ee somalilan ay ku beegsanayaan shacabka magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool maraykanku waxauu sheegay in si dhow uu ula socdo dhaqdhaqaaqyada arxandarrada ah iyo sidoo kale beegsiga dadka rayidka ah ee nidaamka muuse biixi ee dhiig yacabkaa uu ka wado duleedka magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool waxuna sheegay in dhammaanba wadamada taageera maamulka somalilan ay ka arinsanayaan qaabka looga argoosanayo loolana xisaabtamayo dhinacyada caadaystay dhiigga shacabka daadintiisa iyo in ay shacabka dhiigooda isticmaalaan maraykanku waxa uu sheegay in tillaabooyinka la qaaday aysan ahayn kuwa la fiirsan karo waxaana uu sheegay in ay hayaan xog rasmiya oo caddayneysa in hog in hogaamiyaha dalka jabuuti ismaaciil cumar geelle uu qeyb ka yahay duulaanka gobolada s c waxayna sheegeen in tillaabooyinkaasi ay yihiin kuwo istaraatiijiyadeed oo ismaaciil cumar geelle iyo muuse biixi cabdi ay ka wada shaqaynayaan is-fahamka ugu weyn ee labada nin isku xirayana u yahay haweenayda lagu magacaabo qadre xayd oou dhada oo u dhaxda ismaaciil cumar geelle hogaamiyaha dalka jabuuti islamarkaana qaraabo dhow ay yihiin muuse biixi cabdi hogaamiyaha maamulka somalilan haweenaydan waxay ka soo jeedaa dhankaas iyo maamulka s n m ee somalilan waxaana si toosa ay ugala shaqaynaysaa muuse biixi cabdi sidii loo dhibaatayn lahaa gobolada s c islamarkaana shacabka gobolladaasi ciidamada maamulka somalilan ee fashilka ah ay u beegsan lahaayeen balse hadda ismaaciil cumar geelle waxaa dul hoganaya eeda culculus iyadoo ururgoboleedka igaa ay iska diideen sida uu sheegaya indhexdhex inuu dhexdhexaadiyo isagoo matelaya ururgoboleedkaas maamulada somalilan iyo sidoo kale khaatumo waxaana urur goboleedka igad gebi ahaanba ay meesha ka saareen wax walba oo la xihiira inuu ninkan lagu magacaabo ismaaciil cumar geelle magacooda uga howlgalo arrimaha ka taagan dhankaas iyo deegaanada s c taasoo ka dhigan in fashilka ugu culus markan uu wajahayo islamarkaana uu dhankiisa gaaray marka laga tago urur goboleedka igaad oo cadeeyey in ismaaciil cumar geelle xaaladda magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool iyo gobollada s s c uusan dhexdhexaad ka noqon karin intaas waxay ku noqotay fashil weyn oo dalkiisa soo gaaray wixau xilligaas ka dambeeyeyna ismaaciil cumar geelle waxa uu muuqday in uu si si yar uga aamusayo xaaladda ka taagan deegaanadaasi islamarkaana uu qaatay go-aan ah in uu tilaabooyinka la qorsheynaya ay noqdaan kuwo meesha ka saaraya iritaanka maamulka qaatumo ismaaciil wuxuu meesha ka saaray garab istaaggii dhanka milatariga iyo dhaqaalaha ee uu siinayay ninkan lagu magacaabo muuse biixi cabdi balse waxaa halkeedii kasii socday garab istaaga kala duwan ee uu siinayo ismaaciil cumar gela muuse biixi oo la xihiira in uu ufuro dhankaas iyo xadka jabuuti adeegyo kala duwan loo soo geliyo islamarkaana sidoo kale kidadda dagaalka iyo arrimaha la xihiira ay dowladda jabuuti kala shaqayso waxaa sidoo kale xoguhu ay tibaaxayaan in hargeysa ay tageen xubno khubaraa oo ka socda dhankaasi jabuuti islamarkaana ka arrimnaya skalena talinaya ninkan lagu magacaabo ismaaciil cumar geelle howlaha la xiriira in gebi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo ay sameynayeen islamarkaana ay qorsheynayeen ninkan ayaa hadda waxa uu wajahayaa eedihii ugu cuslaa waxaana xaaladdu hadda ay gaartay dhankaas iyo dowladaha reer galbeedka maraykanka ayaana hadda soo farageliyey waxuna si toosa u kaashanaya dhankaas iyo faransiiska oo ay si weyn gacanta ugu haya siyaasadda nidaamka muuse waa ismaaciil cumar geelle iyo dalka jabuuti siyaasadda ismaaciil cumar geelle ayaa isbedella kala duwan ay ku dhaceen sanadihii lasoo dhaafay waxayna u muuqataa in hadda faransiisku uu il gaara ku eegayo ismaaciil cumar geelle iyo sallashiisaqiintiisa haddii dowladda faransiisku ay go-aan la mida kan maraykanka si toosa qalinka ugu duugto isla markaana ay sheegto inaan lagu fiirsan karin ismaaciil cumar geelle inuu xaalada laascanood farageliya waxay ka dhigan tahay in ismaaciil cumar geelle waayihiisii hogaaminta jabuuti albaabada loo laabayo islamarkaana ay soo xirmayaan ninkan dadka jabuuti muddada dheer dul fadhiyey dhowr iyo labaatanka sanana xooga ku haysta keliga taliyaha macangaga ah iyo sidoo kale dhiigyacabka xabsiga ku aruuriyey dadkiisii waxaa hadda uu cashiro adag oo arrimahaas la xiriira u dhigayaa ninka lagu magacaabo muuse biixi cabdi madaxweynaha maamulka s n m iyo beesha isaaqi somalilan waxaana hadda uu barayaa sida u u dhibaateyn lahaa bulshada dadkiisa xabsiyada ugu aruurin lahaa isla markaana uu si toosa ugu haysan lahaa somalilan si sanado badan ay gacantiisa ugu sii jirto waxa uu qaaday tilaabooyin uu ku dhiirogeliyey ninkan lagu magacaabo ismaaciil cumar geelle oo la xidriira in uu muddo kororsi samaysto muddo labo sana ayuu kororsaday oo u suura gashay waxaa sidoo kale intaas ka badan u rajeynaa mar kale in la doorto islamarkaana uu muddo kororsi kale sameeyo ismaaciil cumar geelle ayaa ninkan cashirkaas u baray muuse biixi cabdi waxaa la doortay in shan sano muddo ah uu hogaamiyo nidaamka somalilan shantiisano wuxuu ku darsaday labo sano oo ka dhigan toddobo sano inuu hogaaminayo wuxuu toddobo sanno kadib diyaar u yahay in mar kale uu tartamo oo uu ku guulaysto in shan sano oo kale uu sii hogaamiyo taas oo ka dhigan in muddo labi-iyo toban sano ah hogaamintiisu ay noqonayso wuxuuna kadib usii diyaarsan yahay inuu sannado kale ku darsado ilaa uu udilaaco inuu noqdo keligiteliyo macangagah oo dhiigga shacabka quuta isla markaana iska bareejeeya ninka lagu magacaabo ismaaciil cumar geelle oo dalka jabuuti kaxda ka dhigay islamarkaana dhibaato weyn ay ku qabaan ninkan jabuuti haysta ayaana cashiradan wuxuu doonayaa inuu si weyn ugu lafaaguro isla markaana uu geliyay qaybaha kala duwan ee dowladda soomaaliya gobollada waqooyi ee soomaaliya ee o la magacbaxay somaalilan waxaa hadda la rumaysan yahay inay yihiin maamul ka tirsan dowlada federaalkee soomaaliya khaatumo oo dowladda federaalka ay aqoonsanayso ayaa sidoo kale waxau noqonayaa maamul gobollada waqooyi ku yaala iyadoo ay ka dhigan tahay in gobolada waqooyi ayay e noqon doonaan ilaa laba maamul waxaa xigi doona gobolka waqooyi bari soomaaliya ee puntland oo isna ah maamul halkaas oo maamulada kale ay deris ka wada noqonayaan katumo ayaa waxaa loo arkaa in deegaanadeedu ay ku yaalaan meel halbowlo u ah labada maamul ee ugu weyn soomaaliya waana maamulada puntland iyo somalilan oo ah laba maamul oo ka mid a maamulada ugu weyn dalkeenna soomaaliya isla markaana leh dekado kala duwan iyadoo ilaa saddex dekedood labadaas maamul ay leeyihiin puntland ayaa leh laba deked waa garacadyo boosaaso halka somalilanna ay leedahay dekada berbera sidoo kale goboladan s c ee khaatumo ayaa iyaguna dhankooda waxay si weyn u doorbidayaan in dhowaan ay helaan dekad toos a oo laga dhiso deegaankaas islamarkaana laga horumaryo taas oo muujinaysa inay isu diyaarinayaan inay la baratamaan lana tartamaan maamulada kale ee geesaha ka xiga khaatumo ayaana waxa uu noqonayaa maamulka soo afjari lahaa dagaalo la wax badan ka socday gobolada sc oo ay isku hayeen maamulada puntlan iyo somalilan islamarkaana ay waqti dheer ku hardamayeen markanse awoodooda waa la kala durjinaya oo maamul rasmiya ayaa lakala dhex dhigayaa dhinacyadan is-haya taasoo muujinaysa in si weyn ay -ka u kala fogaanayaan puntland iyo somalilan isla markaana maamulka khaatumo dhexayndoono maamulka haatumo ayaana loo arkaa in uu la hardami doono maamulka somalilan oo wili jiritaankiisa diidan halka puntland markan ay qalinka ku duugtay ayna dooneyso in maamul rasmiyah loo dhiso gobollada s c gobolladan s c ayaa ilaaiya hadda gaaray guulo la taaban karo marka la fiiriyo in saraakiishii ugu badnayd ee s n m ay qeybtood hidhinteen oo god ku jiraan kuwana iyagoo dhaawacya ay isbitaallada daadsan yihiin muuse biixi oo tillaabo uu qaaday garanla iyo sidoo kale ninkan lagu magacaabo ismaaciil cumar geelle oo hadda degniintii u dambeysay loo diray warqaba t v waxaa saacadaha in ugu soo aadan oo idiin soo so gudbin doonaa xoogaha kale ee soo kordha tillaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale jabkaisdaba joogga ah ee nidaamka muuse biixi ee fadhiidkae somaalilan sida joogtada ugu dhacaya